habeen wanaagsan dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay daawashada riwaayaddan dhumucda weyn ee la magabaxday 15-kii shimey. 15-kii shimey waa fikraddii erayadii axmed day cabdi gaashaan. Laxanka iyo muusigana waxaa isla soo qaabeeyey aweys khamiis cabdallah, axmed day abubakar, maxamed nuur akhyaar iyo cumar barre barkaan iyo weliba axmed day cabdi gaashaan. Isku dubridka waa cabdiqaadir cismaan calisu. ballan iskiin baro jilaaga caawa ka qayb qaadanaya 15-kii shimey. aktarka iyo aktaradda ama qalanjada iyo jilaaga aan baxay ee caawa ku matalaya shooble iyo shimey waa cabdiqaadir cismaan calisu iyo xakiim caalin maxamuud. sheekaale waxaa ku matalaya maxamed cismaan ina shaanina waxaa ku matalaysaa jahad cabdullaahi cali. shukri waxaa ku matalaysaa bintii cumar gacal oo caawa ka qayb qaadanaysa iyaduna. shaxshaxley ayay ku matalaysaa makaay oo iyaduna ka qayb qaadan doonta dhinaca jilinka. jilaaga caanka ah cabdulla raage darawiish oo caawa isna ka qayb qaadanaya iyo mustafa shicilmi. maryan cabdulla geesey oo ku matalaysaa xaajiya shakiley. geeska waxaa u xigaa iminka ku caanka ah majaajilada maada iyo qosolka waa nuur cismaan jayta oo caawa ku matalaya shurufle. cabdullaahi amiir roble oo kuukuu isna caawa ka qayb qaadanaya majaajilada maada iyoqosolka. waxaa ku xiga ibraahim nuur dhari oo isna jilinka caawa ka qayb qaadanaya. heesaaga codka macaan ee caawa qayb libaax ka wada qaadan doona waa aweys khamiis cabdalle iyo ugubkii waa beri madiina cabdi cali. cabdirsaq gaadoco iyo surqa cabdullaahi surqayaray. cabdalla nuuriddiin wariyaha oo caawa isna ku matalaya doctor jamaal. gabariga luntay ayadoo yar baa raadinayay aniga suuqa la soo diray duqda suuq ii soo diray duqda suuq adeeru macaane dhagaysatay waxaan ku wareystay yihiin igu sheegay adigu waxaad ku degdegay dhagay suuqa ay dumaysaa adeer lacagta anaa kugu shubiya waxay kaa luma dhagayso dhagayso gabar yaroo iyo lunto shuun la yiraahdo xaaji xeeraan adeer ceeb waa raala sibbad marka adeer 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 magaca maxaa jira gabadhu gabar yaroo wanaagsan agay runtay biil hore weeyaan iyadoo yara ay runtay shuun xaaji xayraan baa layidhaha xaajidhega waar yaarahe yuu waashay shuunshuunaha waa magac ka wanaagsan yaa jira magac wanaagsan maana sidda adeer yaa lagu maqlin waar yaara cajaa'ibu fara badana war adeer hee dhawaay anugu eenta magacaasaan u akiinne magacaasaan u akiina ha adeer waryaa umatu nabiy adeer ade waa yahay inantaasaan raadinaye waa ina xaaji xayraane maata nin wanaagsan baata marata nacam nacam la yidhaa shumey yaa shumeeyey lama shumin adeer magaceeda shumey xaaji xayraan alna shumey shumu shumu maxay tahay shumiya may oo magacii maxaa looga bedelay magaca lagama bedelay iyo magaceeda anuma aqaan gurigeena joogtaa xaajideel joogtaa adeeru gacaal iyo itusi waxay ahaani ha ahatay bal waa hubsanaya itusaaaaajiaaukaale xaajiyadda anaa kaafa furaya juuq ku orumaysagi barkaadkaada hadhowda xaajida wax alla waxay ku tisha kugu tiradaa ka mas-uula nakeen maxaa kugu
suuqa anoo lug hadda gelihay lugta labaad geeli istaahay xaajigaana isku rakibin baabuur maxaan dhanahay waxa waaye asaga xaajiga ay qabto wuxuu yidhi maanta waa ku duceehaya guriga arin ugu baahnay gabra aan raaday maya anigu waxaa arka adaan ku keenaanaxaana adan ku shaqeeyo waata ninkaana wuxuu raaday gabadha waxaa la dhahaa sheeke kaas aan sheegi ma kare xaajiyo iska waran ma wanaagsan tahay waa nabad qabaa adeer xaajiyo waxaan raadinayay gabadhiga luntay iyadoo yar oo yaroo lix jir iyo sagaal jir meelaha intu dhahaysa oo shuur xaaji xayraan la yidhaa shuur wardhega maxaa yeelde magacaas halkaa lagama yaqaan magac ma dimbiile magaca dimbi ma uusan karin laakiin dadkiaa dimbile ka dhigeen magaca waxaa waaye shuul waxaa loola baxaa gabdhaha gabadha ugu qurux badan oo ugu qaymo badan haye meeshaana waxaa looga yaqaanaa eeb marka anay gabadhamujisatu rabbaai dadku waa isku nebi iyo isku nabuur maa la yidhi oo magacaasu waa magaca waa la boqray wey inta waa lagu joogjoogsado mujisatu rabbaani gabar yar oo sagaal jir ah aan waa aan dhaweyn helay haye muddo shan iyo toban sana anayla jirtaa waa k magaca aad sheegaysana waa la dhihi jiray kayrla marka magacii waan ka bedelay waa laga bedelay haye gabadha awel magaca aan sheegi karna ahay laakiin hadda waxaan u bixiyey magac fiican oo la yidhahdo shumey allahu akbar kaasaaba ka sii foolsada la shumayey weeye la shumay war wax la shubaymark aabisha may lagu dira may marka ma waa la waafiye u yahay waxa qandhahan ku ogaa majita wiilka maxaa dhaa war mucjisatu rabbaanigabadha magaceeda maxaa la yidhi yaan kugu yeeray alxaasna daada gabadha waa hagaa gabadha horta ilaahay markaasiyo islaam fiican baa tahay gabadha saad u koriday ay u asaasay ay u weynaatay horta waa inan hooyadeed la joogtun bay ahayd hooyo dhib la-aan baaba dasho adiga unbaaba hooyo u noqonaya una ahba waaba gartay adigu inaad guriga islaam fiican tahay waan ku gartay odagu reerkuna meeday allaha u naxariisto miyuu dhimayey ilaahay u naxariiso ilaah u naxariiso oo goorma u dhintay maasha allow kaana ilaahu sannadii ka waraabi yaa kaaga dambeeyey alxamdulilaahi rabbilcaalamiin allaylahe saasay ku wanaagsan tahay markaas ilaahay kuu waramaya anugu inantaa dabayda hooyadeed kadib qabilta ma odhan inantaa un baan raadraadinayay ayada hooyadeed waxay dhabatay odagaagu markuu dhintay ka hor allaha naxariistiina ka waraabta iyadana inantaas un baan raadraadinayay inantii haddaan helay bes taas ugu filan adiguna inan baad leedahay aniguna inan baan leeyahay inantayda adigaa u hooyaa inankana waa allaha barakeeyo inanka magaciisaa la yidhahdaa shoobla allaha barakeeyo aniguna aabbaanu noqona ina horta salaada isku dhowranno xaajiyo horta ilaahay markaasigiisana waa naag marxaba de waa anigu safar baaban ahaye waa baxayaa fariisan maayo waxaan aadaya anigu buulaxa waan aadaya baabuur baa ii rabo imkadaasaan baxaya waan baxaya maya bixin waayahay waa anigu buulaxa waan tegay maya lacag haysoo saara
hawshaan lagu murmaayo maalin laleeyahay shimeeya saan yeeshay shuruf laa saan yeelay waa la kala saaraaddaan laga bilaabo guriga adaa ku shaqalnadaafadiisiiy suuqa iyo kushinka shaqo ku leeha suuqa lacag kasoo noqota keena mali kartaashoobana waa jiifaa quraacdiisa ha loo diyaariyoisa haloo shable dhulkan wasaqdiisa soo dhaqay dharkay dusuqaa ka buuxo dhinaceega adkiiska dheeroobe abow dhiiskay maka dhowrka sido deemana aad tahay soo dhalaalaayo dhibac roob igu soo dhacayso dhiiggayga dhan aad ku dheehan tahay dhaxyarayn dhaxyaray kaa dhoorsamaa idhaaf iyo haytaaban iyo waa maxaa shimey ma abo wax kale maan waxa waay anigana gurigaan ka shaqaynay adigana wiil nadiifaa tahay marka waxaan diiday inaan dharkaa kaa wasaqay dharka wasaq le soomaa dharka dhaqid baa ka adag doobi baa la geenaya meel kasta lageen waa la dhaqi karaa dharke idhaaftaada xooga xumaana igu dhay maya waxba kale ma jiraan abo xamar iyo xaafuun intii beled xaawo wixii gabar ka xoogaaday oo lala xabiib yeesho adaan kaa xusuustaa oo qalbigu kula xariiraa ee maxayeesi aan kula naqday iyo wiil aan loo xulanaynin mase xujaad igu wadaa iyo dumarka xaalkiisa xilliyada adduunku waa isku daba xariiraan xagaa iyo roob waa kala xoog badan yihiin xareed iyo caana midna weligood ma xumaadaan adna xididkii wadnahayga aad tahay iyo xubnahayga dhiiggooda kuma xujayn kare xabiibkayga rumaado kaalayla soo xadra abo hareeri dheere hadaa badanoo
alla wallahi shaab loorta guur wax ka wanaagsan oo loosu sheegi lahay ma jirto kowde maadaama aada adiguna wiilkii reerka tahay anna gabadhiida aanba shaqaalaba ahaada guriga joogtaan ahay taana aad ii keentay anoo ku dhihi raba horta afkaga kala baxda kowde taana waan kugu raac waxba kama qabo way ballanteyni waa sidaas hooyana anaa ka dhamayna hooyo u sheegta hooyo laakiin waxaan kuu sheegayaa baryahan gabdhaha isbedbedelkooda badnaa maamaa ragga ka daranaa faraaskiti ragga ma garatay ballanteyni sidaa ahaa anigu waxaan ku ballan qaadayaa gabadhaan adiga ahayn oo adduunye laba tilaab isdaba dhigto oon rabaahay ma jido oo ma jido waa garad soo ma ilkacad ya fudanaa tagayaa wasadanaya yaa siday guriga ka dhigtay waa wax maskaxdeeda ka weyn walle inay gabar tahay iskada anigoo yaa maba arag bal siday guriga u hurhuraay arag bal say bal maalaba ka siiri maalaba waxaan ku leeay alla caafimaad caafimaadkaa ka waranada nabad wallah sidii soo ma dhaan war aanu qofan daaweeyo oon caafimaadin lama arka alxamdulillah gacantaydaaba iska barakaysan alla aamin bana boqolki boqol daawooyinka laakiin waxa waa islaamu waxay yidhaha waa iska caafimaad qaba waa ladana iyagoo jiran anigu waa ladanaha adigu oday la-aanaa tahay ama lafa xanuunkaagii ziyaada naqdam saandha xagga ujeeta ani mar daan daawo qaatadaaaa saana u dhaamin daawadan wala xambi isaga garta dhegayso arrin kalean maanta u socdaa da'yartaan daartaada ku joogto aad damacay galay iila duubo dahab iyo deeq iyo dollar wixii damacdiin anigaa wala diyaara dunidan labadii isdoonayso dooqoodii igaa damiinka ah ee da'yartaan danahaada weydiisa macaano maxaad iyada maan weydiiha iyadaa danahaada u sheeg meel fiicanaaba iiga soo qabatay gabar maanta joogto doctor diidaysa intay joogtaaba maba jirto igu wax anaa ka dhamayna kaale waxaan kula qab waay waxna qaban kara maba ahayn doctoorkaanaa ku soo dalbaday danihiisana daardhis waaye hadayrine deeq iyo dayro iyow dadag wax ogu sheeg haye doctor jamaal haye maxaa kuu dirnaa walaal horta nimbatuu ka helo buu hablaha hodan ku sheegaa ana dooqu adigu huwaday kuna hareeryaale qaar baa hablaha hilibka iyo hugu cusleeyaaya adiguna inaad habka ahayn hubiyay dhowrjeer dhabanadan hareeraha wejiga halalac nuuraya ilka aan hogoodii ka lumin kalena hoosaynin qosol hanaqa soo taabayo caashaq warinaya luquntan habkii geli lahaa halal waxdaa dhabsiisa timo hoos garbaha uga dagoosina ahaabtay dhaxdan aan hareeraha u fidin horena soo taagmin adigay hibaaqay naftan uu heegan kuu tahaye haddii aan ku heli bay bogsoon heerta qoomaniya waa hubaale hays oran waxbuu kuu hadoodilay waa hadal nin waayeela yidhi weliba doctor ah ayaa oo hinna kaa raba eh waa hadal ninkii la hordhigaa oo hin horsada eh caashaqa hareertaada qabo hubiyay kaygay kayga waa hubaa kaagale ayay dhiman doctor jamaal dantaada hadal taa waan gartay taas ma garatay ha waa hagaag
andantayda hal le waxaan ku sheegi lahaa dakhil iyo sabiix bal balada hadalkeeda dadka jooga jabuuti durbaan bay kuu tumayaan damaashaad baa la cayaari inaan aroos ku dekayno oo da'yar aadii dhasho midna duudka ku qaado ayaa damacaygu ahaayee ama deeq ama dayro degdeg iigu jawaab ma ku diidi lahayn dataarow dar allaadii soo dalbatay damaca iga saar adaa soo daahay dabsidkii hore allay dafaymaxaa markii lagu dafaayo hunbay maa ku dafay hilib maataa ish calaa babai wallaahi haada maa shufna walaa shufna fi cum ya maxaan ku warama lug jaban adii duugtay maxaa dhacay de gurigaaga waxaa ku dhacaya iyo waxaa la marisiinayaba ma taqaanide dabshidkii baa lay dafay bay tiri anigu marhore jinni iyo cabriida dafay maxaan ku ogaanay shan maalmood caashiq la tuutay sharaf ma lehe labadii sukaansataa waa inay isla shihiidaan sharaf badanoo sharafkii aan dhigan sharcigiisa adkee xaggeyga waa ka adayahay ka cabsan ana xaggeyga daaimanka burasimintida waan ku tusamaa waxaa kuu dhiban maxay ahayd filimki soomaa waa dhan yahay anigu waxaan horena waan kuu yidhi naagaan adiga inuu doonayo adduunyama laba talaasuhooyan aan arrinta ka dhamaynaya ballanteena waa sidaa ilkaaad allah ku cadaabin shimey gabarisaa ku noqota markaa sakirto allahi cazig bay ilaahw hantaa saa iiga fakato maxaan ku dhaartaa dabsidkii horaaba lay dafa ku yaa dafaay bismillah allah walaasay allah hadaa bal ii waran bal nabad fiicantaa waa la rooyahay alxamdulilah nabadaad maa waay kan aniga waxa waa markaa nihiiddayda kusoo dhacdaba waa timaadaa igaarkeeda oo naag lagu daraa maandiida yaas lagu daraa yaas loo doonaa yaa kale he gabdhahaada seetan weena mtayad shaxshaxda shaxshaxle horta ma xumo igaarkaad mushab igaarkayga aniga baari waa afka haddaa gacanta ka geliso hooyo intaad ku wadaa idhihi maayo anaa ka adag baari waay waa la ogyahay laakiin waxaa fiican in lala tashto ilmaha sanadkan jiro hadday horta qof weynaa layidhi wax sheeshee kugu roono hadday maraan inad adna ma joogin hooyo sida guruu kuu joogtay saalasku ahaay he saalasku war waa laisku dhammaaday aan kulea laisku tirtirsanay aniga sii u fiirihay baa iska baxay le alla walaasheeya ilmaha waxa waa iyagoo yaryar ee guriga isa joogi jireen waa iskula soo kale wax oo saas usii weyn maba aanba kuukuun lay dheelayaan ma ahane wax oo masaakilkaas jira ma ahan abaay arrintan kuukuunna may ka weyn tahay ead maxaa kuukuunka weynaha daradaa waxaa soo doonta doctorki dabshidkii horaaba lay dafayba tiri be naag laqaba waayebe dabshidkii hal dafi waana kuu joogtaa waa joogtaa ha walaashaa ma dhalin walaalkaa ma dhalin igaarkaa ma qaba iidaa soo korisa ilmay kuu dhalay lacala korisay barabaan saasay kuli joogtaa miya aa walaashay iigi weyn ku tahay miya caqligii aniga oo hadda aan fikiro adi aan fikiri lahayd aan kuu sheegaa miya ma goo khayaarka adi qof weynaa tahay tasho gabar laakiin la qab maxayba kuu suubihee iska buri macasalaam hadda waa baxaya abaay waa kaasiya waa kaas hadda igu duub taa goor baan ka dhigaynaa shan iyo toban maxaa dhacay diyaar kaasi uhalay bes hay macasalaam waaya abaay alla walaasheeya wallaahi bilaah waxa waa qafka weyn iyo qafka yar sembri koola ra'liu ku jiraan si inkastoo soomaalida ayay qafka weyn ku malaysa hadda waa iga yar tahay waana iga ra'li badan tahay bal fiiri mee warka iga siisa dheeldheel inaysan gelin qafkaa yar inay aqli qabto
وريا شمي انا مغا شمي ما قشب بصوني هذا لا لنك ودلا شمي يا ويلي ادم بوكتا ما حوصلت مايا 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 ميل لي ما هاي شمي اريا مروب ما هو بي لا ما عبايو ارجل العاكي سوى ذريهي عنا عيان تان عمل كهذا مطوصنو عادس لي عان شقي سهين ايا انبا انبا تتكيش عديغو عنوغ يرو عاتا اهان ادهيدوكو كينا ما انتوا اي شو عدر بعيدا بحسي ايا حبط عانا قليل ايادو الادوكو اغين هداد وي لا عررتي اغارن كاسو نقاعتدي واسو عدي ستكوتي انتي عنوغ رقل عراشادي قلين عنا الاريري وكينا نايا اقل كيغا ايداف لا اله الا الله سمع تلقى استغفر الله تلقى يا جوجي انا كاين جوجي مايا واو دما تغرغان ما جوجي تغرغان اش ما دين جوجي انا ما جوجي هذا سوا انا ابا حسد سنه شقيوا سوا لا سوا سنه ما حسك الحين اشكر يا شمع يا انا ورها يقول حليني هذه ما حق حق بخلا ما يدنو سكل بخلا هذا وانا اللي شبيوا ورسقبل هويو intii ruux laho raas adduunyo ku nool naf waliba risqigeeda rabbigaa u soo faray ee raasmaal midka haysta iyo ka rootigiisa ku shaqeeyo mar hadday hungur wada raadinayeen waxba kalama roone jooga raalli ahaada adinkuna sarabshayn ra'yigiin dhamaystooy waa kusii dadka inta labaad sadar ku dhowaa gurigaaga joogeen baxa iyo socda maxay tahay wariya kaala kaala kaalay waxaa loo baahayaan buu adiga waa ii weynaatay wiilkaygo waqtigii wax dhalaysa waaye lama waaraaye intaan wad kay gelin inaan ku aroosiyaan raba waqtiyaal badanaad waalidkayda rumaaday wadnaha igu soo waday ee weligay warkaa ma diiday waayo haweeni same adigoo ale waa ku aroosiyaa ninkaa diidi karaa waa maya ya waa maya maxumee yaa igu diraysaa hooyo yaa kale gabdhaha walaashay ayda macaan indhaasho umalayaa kaala kaala shaxshaxlay waaye shaxshaxda laba lafaadka ma arkino musbax mininkaaga u baahan makaan kale looma maago ee miraayadan mininkayna joogto igu maari anigaaba maaga haddaa wax igu daraysid hooyo maa shimi igu dardid alla ilaah nimaa wax ogeha cadaabi hadda maxaa un gabagabeeyahay hortaaha la maagay gabsidka horaa la dafraagtaan shumeya ha lama maaganaan kuleen waa la maagay ka warrani lama qaban kulee hooyo aniga war haygu celin waa la maagay asaa lala carara wilibe waa yahay haddaan la qadin magu daraysaa hooyo waa kugu dara haddaan la qadin ballan ma tahay aniga maxaa balanka ay xoogaa igu geliyey inaad ka baxdaan diiday aad waa la qabaa tiri ama lama qabaan ballan waaye in la qabaan buuxay xaqa waa sharaf soo ma waa ballan yaxdi ballan waaye in la xadiga ruuxiis way haw yeer adaa dan lahay u yeer shumey amba noo imaan karto male waa shir albaabada u xiran dariishadaana adaa soo hirtay cuntada aad sheegayso laga gobleeda isku gurcaaw armaa ka joogtid cuntada baasida diyaar waay biskeetiga diyaar waay caanaha diyaar waay sharaabkana waa iskur saarin ana calooshayd cumro ku aruur alle hadi lacin armaa ka joogtid inaan ku cun idinka guriga shir ku leedin maana aniga cuntadana kushiinka shir ku leedin meeska adi leedin hadhow tiyataa dhahli waxna rab iyo male ma jirta isku daldal shumey kaale ma lagu qabo aniga lama qabo maxaa dhacay doktorka markuu ku yimid dabshidka horaa lay dafa aniga hortaa ha lay boobay he aniga waxaan ku yeel ma dhihino anigu waan dhegaysanaya hadalkiina moogtahay waxaa tiri dooqeeda ayadaa damiinka marka aniga doktorka dooqeyga ma ahayn ha doktorka dooqaada ma ahayn waaye shabla dooqaada miya anaaba laigu korihaya ka waran guriga ya wallahi jacaylaa guriga laigugu korshaan ku leeyahay oo sorob weynaa iguma dirisid hadda waa lagugu daraa goormee bil 15 maxaa 15 gaaraayo caawaba lacag baan leenahay xalwadii lasoo qaada dariska o dhan loo yiri masaajidka cirmada lasoo caawa igu meeri horta waa kula sheekowde adaaba qaboobo doontide waxaa waaye bil 15 maxaa micnaha ay tahay annaga dad waxaa nahay magac leh maqrib iyo maqshiq waxaa rabaa arooskaa laga yimaada aroos biyodhibiyodhe e ma isoo galaanay waayahay hay shumey eedo shumey maxumee hay eedo wax alla waxaa u baahan tahay horta biyaxraa lagu leeyay dantaa loo ka hadli kartaa adoogaa soo heli maana abbe xaaji xeraan in la xaaji xeraan alla xaajiga fiicna ahay ugu soo sheeg haddaan loo adeeg dirayaa horta xaajig waa la aadaa adeegna waa loo diraa wuxuu asaga joogi maba ahaahaya adaa soo hirtay cillaankaada
iyo huruudaada ee isitirkaada waxaan ahayn kuguma ogi. Maanta laga bilaabo guri iyo adiga shaqo ma isku lihdiin? Waayay kaala kaala hooyo kaala hooyo kaala kaala isma gaarni. Xaji Xayraan, anaa duunay shuruf leh waa soo daaha. Maya, shuruf laba diraa. Waayay shuruf leh. Haddii dadka asxaabahada soo sheegaro. Shuruf leh. Waa kanahe. tanna soo naqadka oo waxa waa xaq lagu imaahay lacag kale ma labo soo soo sikey waa kugu filantaa filantaa haa ma garatay haa lacag kale ku fiiri buulaha waa asitigiiso xaji Xayraan gaariga hor ka soo saaraysa ila furay la xiraar rabaa inaad ka garatay dagii dag dagii dag ana igoo waan ku jiraa laakiin miyey cunaa iyo fadhiisa iyo majlis isla markaan wax ma cunay maya may hor leeg soo gaariga waa diyaar Allah ilaahay qoray xor halka waxaan ka sugeeyay konton wuxuu iyo konton haaji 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 iyoor mi taqan aniga wayno ani ma bii qadash allah arwah ilaa uga malay ma inta mi taqan idu wariya wariya ha war mashruuf la شرف له وارب الوهر ما في عنا حقك كتبت الحمد لله حقك كتبت حقك كيف حق حقك حقك انت حقك كيف حقنا واكو اه حي انا صدري يا صدري عجيب حاجيده اه حاجيدي عجيده يا صدري واكو وعيد على انت كفحه حي سيد سعد قول كل مسعود دل مسعود سيد على عيسى حاجي قلت يا شرف لو وقف سوماري يا ضم برا وليا جديد حجر سيد اف سوماري يا ضم برا ما تري حاجه جديد يا صدر هيا حجر ساقول كل ما سعود الدلم حاجه او تبي كو حاجه مركا او تكتب حدايسا ان جبرتيسي ها يجركي ها على كل بقتاره معنا يجرك وارمي الوان انت هو اللي حاجيد يا صدر وعتر انت كبح حاجه وتك ساو سي ساعه حاجه مركا او تكتب عتره wiilke ee gabadha ala isku laba qasa hajiida soo daad aniga ma mi fahmin ma ila oo yaa umad nabiya dadku waa sun nabiya isku nabur baali war mucjiso war sidee la isugu xalay isugu magtaa lagu kala qatar iyo balaay iyo xujiim iyo tan wax lagu sawir arin gabartaada shay way adiga warkaagu gabartaada adiga aad ashi ii wiilka hajiida naam laba soo daad ha labadooda la isku garaaca qabsha war yar aan war xishoon adu haba ka warraa war guulka gabartii baa suursari baa jeeda ma xishoonin macata aniga ma xishaan ma aroosay ninka aroosay waa wiilka oo xajiib dhashii gabartaa war haade wiilka gabadhii yaa la isku daray ma taas waa tii ma la la isku daray ma ka sala isku wala rabbi saasay laakiin labi ma yaa wala isku daray bas ajab mucjisat rabbani wardi ma waryaanu yafariin baa lagu soo farayaa nin weyn baa taa magaalo lagu soo dira waxa doon af Soomaaliga ma taqaan waxa doon dadku aan laysaa war warkaas waa laga xishoodaa waxa kala ma yiraahdo dadka ajiid yiraahdo waxa soo ajiid ay ra soo tiri sheeg ayada waxaana tir ajiga ka soo tagin dadka soo qaba keen war baan ku sheegay hadaba fariin baan ku farayaa anigu wax badan bay iga qabiyaa kala qaadimaa tana allah naftu ku ka salaam aleekum waxaan ku leeyahay aniga arin badan baa iga qasan baabuur baa ii fadhida maraakiib baa imaanaysa xagga soo daldalaysa
baqaraal kaana wixii ayaa alaab iga xumaanaysa gabadha iyo wiilka iyo inanta iyo inanka iyo adiga iyo aniga iyo adinka iyo annaga adigaa naga mas-uula buu yidhi dhe inaa lillahi wainaa ilayhi raajicuun xaji adaad iga darane maan kaa darana rikoor maa kugu jiro maa kaa darna aniga waalanta war fiicanaa kuu sheegay maxaa ku yidhi waxay tiri gabadha iyo wiilka inanta iyo inanka barbaarka iyo barbaarta iyo annaga iyo adinka iyo kulligeen iyo adiga waxa ka mas-uula xaajiyadda ku dheh sheekh cabdulqaadir macalin shafeerkiisu war waxaan ku yidhi taadaaba darantiya xaajiyadaa rawnaada intaan ka baxay saan si socda xaajiyadaa isku khatarminaa waxaan dhahaa xaji xajigu wuxuu kusoo yidhi inay idinka iyo idinta ha laysku idimeeyo war jinna ku idimaaya macuudba maxaa shidaysaa soo adiga idinka ma dhig war ma wadaadow shidaya iyo booran iyo mingis war idinkuma oran idinkuma oran adinka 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 iyo annaga inanta inanka gabadha wiilka adigaa ka mas-uulo kugu yidhi dheh alaa kulli xaal bixi maysu waa joogaysaa salaamu calaykum idimada dhanna waxaanna waxaan ku yidhi mas-uul gabadha iyo wiilka iyo anigaba adaa ka mas-uula dheh waata xaajiid waxaan leeha idimaha dhan haysku idimayso war ma aha jinniku qaad madaxaad ka jiran tahay waxaad ku tidhaahdaa wiilkee gabadha iyo aniga iyo adigaba adaa ka mas-uula aniga waxaan leeha adaa mas-uula lagusoo naam bas mas-uul waa laga tahay mas-uul laga tahay inantawaa guuka kaali maxaan ku yidhi waxay tiri xaajiida waxa dhan macalin burjikooyinka iyo idimada iyo kulli macalin matarmingiska idaa ka mas-uul kulli wixii ku soo dirtay ee ku afyaqaane waxaad ku tidhaahdaa mas-uul adaa naga ah idaa naga mas-uul adaa kaa naga mas-uul nin caafimaad qabaanahay ma jirin masaas dadku caafimaad qabtaa doora uur la iga tilaabsan dhib kale ma qabo acuudu billaahi marashadaarasi war miyaadan xishooray xishood miyaadan dhe dhega dhega warma kaale dooru war ufbe war waxaa lama yidhahda ha dhihin aniga wax ka darnaa tiri allah ku cafiye wax kale tiri war shaalay wax falan baa tahay doora uur la jini kuqaad doora uur miyaad waaba ufbe naga aamo ana haddaan falana adna waa beeranta kahor maa salaam xaj farinta gee dhib iyo qaxarba maxaa keenay wareeg wareeg iyo waa laga roon yahay igaarka aydadanku daraa nab waa u dhammaatay shaxshax leey shaxshax ayaan tahan orodkaada waa bati adinkaada ma joogsahay asluub isku yaal ardaalnima dhaaf aqalkiinu ku oodanoo asluub inaan leeyahay waa ogtahay ebadkay erdayna ma dhaafin asluub inaan leeyahay waa ogtahay ebadkay erdayna ma dhaafin umaayey umaayey umaarhoor waa kana dhegayso maanta wixii ka dambeyn inaan ku siiyey nin ah hooy ana nin ma gaarin iyo joogaa lii laga jirday nin ma gaarina ceeb ha isku dhihin horta nin ma gaarin anaa ku dhalay adi ma iwaaniyeysa anaa ku waanihaya xalaa kuli xaal ninaan ku sii maanta wixii ka dambeeya waa dhammaadkay hay hooy muxume yaa isiisina yaa kale hee walaalkaa shoob leh laa ilaaha ilallah hooy macaan shooble walaalkayna waay hooye shooble halku wiiloon qabnay waay habar yartay wiilkeed waay hooye shooble ma nin ma ii noqonaay hooy waa ku baryaa hooyaga dhaaf hooyo inuu kaa oysiinaan buu ugu talagalaybo inaad kasoo oysi dhanba ma raba nin aa ka oyhaysidaan buu diiday asaanba nabbu usii waa dhammaatiya waayay hooy muxuma laakiin ilaa maanta le ay fasaxadidaan rabaa sa u socotaa bacdi waxabaa yarta saaxiibtay walaashada maanta la aroosa marka waa imaaha ayo waa imaaha waa tegee waa soo naqay shan daqiiqa waay sacadda waa hayaya meeshadan ku joojiyaa hay hooy ma shantaas daqiiqa daad soo daahdid shufii keen ahablay waanihaabo asxaantu hooy lubi ma gaarin nin asxaantu hay waa tegay waa soo naqeeya dee baabo shukr macaanta hooy macaan hooy hooyooy dhegayso intuu soo dhawaa hooy ahee intii taagnaa makaste ay hooy dhegayso waran kuu sheegaa adiga jikada aa hungurug noo karge walaasha aroosay tegoysaa waa soo naqane
abeenaday timaad dharka maarkina wasaqda naga leh ha qaado laba daayib dariskeena nugeys ana fagaan le ayda le aada ha iid ha geyso hooy macaan meesha godaa ku yaal waa ku dhace yaa hooy kaar allah ku sii hooy shar ilaahay ma ku tuso hooy soo taataas aa isku kufin gabar yaa isku kufin aniga waxa la ii daran hay waa ku wadaa nabax yaa hooy aamiin gabartii wixii oo dhan cilaanka taa soo qabi galwandigi khasoogle bisay maxaa jiraa wejigaa saa camalkiis abaaya waxba ma jiraan waxna waa jiraa wixii aad sheegaysay aa soo baxay wiilku wuxuu ba soo istaagay muraayadan gurigeeda joogta baan rabaa leegu baahay anigaaba maagi ma ahoohe adin maxaa u jabaawdahe macaane maxaan dhahaa ana keligiisaan qabaa ku kale maa ii joogo waaye haa er horta ani gabar baaraysa ma qaba shale adaanku dhaaf waay maahan habeen kasta baabuurta eedo shaxshaxleen joogtaa mootiyaasha eedo bishkuleeti waa joogaa guriga xaadir waay hareeridaana laisku soo arkaa kulli waa laisku tumo laakiin adaan ku dhaafi waay walaa shee weynaa tahay moogtahay marka allaa kulli xaal waa kas shimaa laga dhigay maxaaba ka dhimanbo laba beeri ka bacdi waaba ku jirnaaba wixii oo dhanaan diyaarinaynaa anaaba ku imaan lahay ya haddi ka bacdi aa soo bixiyaa anaan ku imaanay anaa kaa soo qaaday ya lamadaa miya hay way hay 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 ya hay ya guri aata ya anaa ku keenaa soo bixin sheekaale goonada maare ka ilaali maxaa lahaa dabka waa kafiif waaya waaye waaye naciif baa loo dhigaya guniyaagu sheekaale kaale fiiri hay shaatiga maarata simsaas waayaahe waaye ka ilaaliyaabu hay waaye sheekaale kaale indhoola jaceyl galayaad fiiri abo goonad kale oo maatana bulugta ah ya hay ka ilaali ciidan dabkiyaahe dabka miya waaye ya sheekaale hay ya saas yalyaabu sheekaale sheekaale kaalay jacayl indhoola galay ma fududaa la yidhiye sheekaale ya sheekaale waa igdiri miya usi sheekaale fiiri sheekaale ani way akuku way akuku way maxaa ku daari akuku waxba idaarine ii sheeke maydhanaan keenno haye oo iidhaqay farid marka hadhow markii laqo oo soo feeree adiga soo qaadnya yaa soo qaaday sheekaale ma shaqada baana u qaybsantahay maxaa dhacay dharkaasi waa feeree anagna xaafada anaa guryaha anaa geehay ya anaa ku soo qaaday ya usigaa soo qaado ya ma dhaafi anaa soo qaada ilaaha illah maxamed rasuulullah ilfuur waay wallahi kan aniga bendhoolan ahee wiilkan weligiisa ii wacano wanaag leer ii soo dhaweeyo waa xido wehelkayga ka yaal waabti isagu martayda geey aniga ninkaa niyadaada ay raacday nabar walba aad naadihaysid nidaamkiisa iyo nuurkiisa saad ku nadarsatay shani miya haa shugri saaxiib niyaddaan ka arkaa nidaamkiisa nuurkiisaa ii baxaayo nacam waayo naftayda waan raacday nabar yaa igu soo ninka ah saaxiib aniga misaase iga joogta camoolnimada ma igu aragta saaxiibe abaa jaceelaa suxun ii dardaryee aan ku fiiriba mar labaad ya saaxiibe
jecel ku hay miya saaxiibay horta degayso indhaha adi aad lahayn horta anaa kuu leh ma fahantay ninkaa jecesha horta kee waay yaa waay ninkii sheeg sheekaare maxaa saaxiibay saaxiibay horta i degayso wax aragtidaa horta jeclaan kartaa sheekaare haddaan baxaaya waxaan leeyay saaxiibtay shukriyaa ku jecel ee walaala wax la qabo kowda haddaan baxaaya kaali saaxiibay walaa xawla walaa quba maxaa jira saaxiibay saas waa laga fiican yahay haye gabdha soomaaliyeedaanahay ceeb waa mogtaa haye saas waxaa ka fiican inaan warqad qorno warqad wabacdeen warqadaa loo dhiibaa wallahi taasna caqli waaya ord waa ahmidaan kuu sheegay warqaddaan doonayaa meeshaan sii taagno adiga yaaba kaani he kaani badidaa adig bismillaahi adi waa soo daahe buusineeroyin kale iska ilaali ya annakii indhaha qabnayaa nin la iyadoo indhool ahay nin raadina akli darna adoogaa banya aniga waxaa ninkaas anaaba horta gaadgaad ku hay kodhe diday bii furtay warqada dhan anaa isku wareejinayno ma indhooshaa markaa wax u qoray akliga maalla ayaa jecelahay adooga banya saabax buusnoorinkaa ku dhex dhicin waa keeni saaxiibey ya abaay warqada diyaaray kuu aheed waa qoraa waa qoraa inaan qoray igu hadlayaan ku dhahay saaxiibey qof ku dhahday qoryaa wax kale ma qoray ayaan ku dhahay haye day qofta sheekaale waxaa ku salaamayso shukri xaaji cabdalle boqol iyo toban afarta qur-aanka cadadiisay kugu salaanta ii qor waa qoray day baabuurka ii qortaha sheekaale shukri xaaji cabdalla habeenkii masiixad maalinkii waxa mucunta ii qor waa qoray day baabuur waxaa kaloo ii qortaa sheekaale shukri xaaji cabdalla hadaa ii gooyso war naga tag warya saa amalkaad adi nin oo haddana soo tuubayaa leedahay dhulka ilaahay kula gooyo jin maa qabta adi naga tagdadaal maxaa waaye oo la habaaray waxaa la dhahaa anaa kuu sheegay dhegays sheekaale ilaahow kheyr ku sii lamandaayada beese oo iskaga dhaaftiid ilaahow ku sii sheekaale ilaahay kheyr ha ku siiyo sheekaale saaba adi warqad deg deg ee oo jawaaba soo celiyey waxaa ku jecel shukri ilaahu indhahaaga kuu dhaaf saaxiibe aamin aamin abaasmaa haddaan baxa waa qaada marka maaaadi warqadda maya maya maxaa dhacay qaadi hee waxaa imaanaya walaalkiis walaalkiis aad ku ka imaano miyaaye waxba ka maqa saasaa ka fiicanaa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 a
حدي عم بعاش شقة كتير يا نقدك واحد الشيك تاعي هيم فين شيكالم كبير بيه شيكالم كبير لقي سكوكو ولا كاب حدي شوف الحاج عبد الله كوسوي مايا انا عيبان شكر هي شأن يا كوسوي بيه اه ما اذن فهمي ما حد اي لا بديني بولاك انا ما عرفت سكوتك تانا رتان ميا ما ارنقتك انا عيبان سكوتك تانا هاي وايا شاك هاي هاي كوكو هاي اوكي هيا اوكي يا هاي كوكو شاو اوكي يا هيا قعن تيستر يا هيا هاي ساقه كوكو هاو وقيه هيا ارتع يو الله هاي صاحبي ارنا وضيها نحس وقيه بق بقوا يا مقليها نبقاج صابه يا ابو الله
tahay aqrisa ugu dubata waxan baran ma sheekale ugu horeyntii iyo gudoon salaanka soo go'day kashka iyo laabta salaanka dib waxaan ku sheegayaa in aad iyo aad aan ku jeclahay mahadsanid shani saab dhegayso habeenta maxaafadda ayna aroosaa jiro waxaan is aroosaaya shooble iyo shimey shooble iyo shimey marka waxaa isdhahay saaxibka invitationka u geey tan adaa iskale gartay tana saaxibka haye tana diriskiina waay asalaama tana qof ala qofka rabta soo see wallaahi waanu habeen dambe dhegaysay invitationka ama muusika jirta mise muusika laga tumaa yaa tumaa kooxda bnaadir star waa ku jiraa bisha hal yimaado waa imaanay شدك وخاصه
Thank you.
شكري يورم يورم بس الحمد لله هاي ساتة والشعر هرتي دقيسو شكري وريانا قوضا وريانا هاي ومعاك قبطي معاك اما اقصف راهي عدا قوشي وفرح نعم وفرح فرحنا ها صاحبي هرتي دي مين واحد كبير منكي جعيكي تو او حبي شكري شكري شاتي وفيرينو يا هي. شكري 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 شاتي انت عمل عبر واب مقبي ها محيكو قطع شاهي محيك دهاي محيك دهاي ابسانا شكري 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 مدحي مو شاتي وقبي ملا حابو شاتي وقبي كورا وار اقدرين الله أكبر أستغرب بقولك به واه واه أي دقيسو ما هيكو قطع شاور كاتدن شاطي اللي عكسي سيا اللي تقربا شاطي دعان لعكسي سه أنا قلت أنت ما شاطي لو خلفك أنا سيا وادي سوا يا شكري وبتي علي هذي شاطي قام بقى سينا سيا وادي ساتها الربا واحد كلمة على الربا انتو كنت عينا مال بينا كان كان العكس ما هيسا وهايا سألتي شاطي من وقف سكريه ايه وقي لاكره وكينا آه. هيا وحا كل يلي ها شيطان وحل يلي هيا محاسو او صباحا فرانتي كان فرتي سو غلي فيت كان فردي اول قادو فرحت سلام فرتين تيد او غي هو فيلا انو كفرايي صح يغو هلي ان كدحي يا هي انا واخ كتد سو شب دغو هلي اه صاحبه يدا واي الله ان ده هذا فو دافه صباح صباح يا صاحب صباح يا هي أي ميقرني سهرت زائد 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 يا زائد شكال هاي أنت يا مستعد هاي أنت واحد من سنتهاي يا ما أكتر واحد كده من ويا أنا أكتر أحبوك ما دي ما نقول بعدين واحد بس ورقد دارك بس وعي أنت كم كنا زائد أنت ربع زائد شكال هاي أيا دوت شاتك أبو تسميه ها cunugo ilo dhashto shaqeynaa shaatigi wuxuu isku dhaaf ifeerad ama iska dhaafid maya ma iska dhaafid maya haya aa waxaanu leeyahay xarin baa ay sheekal ha arinta si taadke waya waya abay ya aa aha xir ya ay شقانو ترى نبضنا مايا شك شك الملو بعنا مشا وما نتكلم ولا كح صوت ما شدا واي أرحب لين مرتب اللي من دار ياكو أركنيا واي واي نرجع وحيرا الله الله وحواي ترى ترى الصورة ترى الصورة ترى الصورة بس أنا لا في أي شيء أبا يا وحواي أستيقوا ير مارتي أو هو يوم أمك كل جثة يا مقول المذوق تلابسك خفيف واي وحم مشاكل مد خفيف لو او ادكاس دماشق يا مقلا المدو كتلاص ما يمر كلامه با وحلا ها مركا هدي امالها انت مال كله وا دماشق ادو ما مركا وحبا وا كانا وا عنكا ها حد حرب وريا ور منا تي وجع بوسه ور ور كا انا قاعد اسبح يا صح تا انك شغال زين رزق انا وجهك اوكي بحي فيري لما دانا وما يسمع هاي مرتب ما شان هو ارسل وايا وايا تم فلح فلح يا ara naga ibtila aragni marka waxa waa wax mushaakil midran habeen dambe waxaan jaclan lahaa in aan urub hortisa aan kugu sugo laba saac waaye waxaan kugu sugaya fiyora dhexdeeda ya fiyora ad ma soo hormarin misani waaye labadan kiiso horbar meesha al haasil ma hayo sunu maad ya waaye waaye asoo tahnya waaye saaya nagad nagad asbah ba ba ariya kal ha
war ma shaqaysa salmisa war masakiina ta la man daaga shaqaysa jacaylka masakiin ma galmaa jacayl jacaylka gaarta hal taata gashid aad ma hasti warna ma doonaa waan dhaqo qoyan gashaa war sax sax ah abdi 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 ana gant shaqo ma joogna ma sawa waxa shaqo joogtiin in shaqaysatiin وحباي أبتي ولا الكيف ها ها معصمية ما أنت وحباي إيه حاليا واحد جرني أبتي حفلة هاي حفلة بوري ها بريد صعب بريد ما قال أبتي رندا كل شيء ما أبتي رندا كل شيء معصمية من كان مشغيسة مش مشغيسة لا بس مشغيسة مشغيسة إيش ما بريد كم حاجة صوبه على وش يحنون إلا ذا مشغيسة ولا حاجة يصير ما كان وحواي انا وبحا هيا ولي بدلي يا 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 بدلي انا قلت جد ما بدلي كلا ابكي قال ما حلا لي لوحه ميه ميه شقدي لي بدلي اه تسمع شقد انا بدلي اه كش ما لي اه شقد انت قبيله بس ما قال هذا وحربا ان الاوقات انساس ايش كل هاي سكو علينا شقدي انك اتكاد دلالة يا مرحبا وحيد ربتينا انا ايدين صدرة حتى ما حاجة عيشة ينقو كان ابتل احد يقات وح اللي بحاكو درسه انا اي صدرس حتيبا انا اوضه وكو صدرة وعوضه يا سابتل ايه اوضه مركي كسمانه تكتل وعبار نبتل وشقد بلاده او منه صدر يا باك او من صدر باك او مرحبا بس انا اكو صدر نمبر شقديك ايه هذا انا محرطة ما يا ابتل وحا يسدد وين كوكرت ها وحي كرت هاي هلا دلالة يا هلا شقة هاي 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 الله يبقى كل شيء هاي ولا ورش من هو شيء أكو شيء وحال أنا بقول سوي أنا أشوف أنت ما تعرف لما دايو قبل ما هي مش قايسة كل هلا عندنا واحد كوا ما يا اي ورن بل علمي يا ورن شايفك علمي يا ورن علمي واجو بان كوار يا قبرت الهي وح مسين وح مسين الهي ولا شيء هو اكثر اللي بتعبنت دقيسو ما تختار يا مالها سو جيب تختار ها اي وداد تختار انا جاين وداد انا جاين مال بمال لقيت المام سانو هذا ولا حتى قبساتي وحان قوتا قول واغ ما تدي شيخ اي ودن بي وحو سو يري ايان كده وحو بس waqo dhamaatay haye ayaan ka la xulmo lagu dhino xuna leeyso waqo dhamaatay bas waa dhamees waa dhamees dhicisa tan sugeed saada an gabartay haday ahaale lama lama waa la qubi lahay waa la qubi lahay lama lama ha ya hareeriye mana i taala hareeriye haday ahaale saada laakin qof weyn aad tahay xarunta waa tashada tasho tasho wiilkii aniga la gurinaya ala tashto waa walaal yar baa maxaa la soo xariijiyo waa la ka soo baxaya waaye waaye salaam arintan waa kan maxayna tahay walaashay arin فكر ادوي معاك الله يسلم مال الهي وكسي ويلكاك وكو هرسي حال فكر هو معاك الله يسلم ديس لغا وا دور سنه اس قتين دكتور يال بدن ان دحغيي دين عيغا اكتيسا كديري ايغا دقاج ما دشو يدان صدا باب ما هندلو يا در سميس دغ او ديل لو قرايو اي دما هين اكتيس دولك كسوي صدا لاخنا ما حد دي هو وكسي وقالوا
waa wareen
naagaan adiga ahayn oon jecelahay adduunye laba tilaabisma daba dhigto arrintaanse anaa kula socodsii doonay baxas ka seexa xabiibi may aboo ma seexan karaa shoobla see u seexanaa adigoo soo jeeda aniga see u seexanaa shoobla ma ka fiirsatay hooyo waa ka fiirsaday naagteedana waan jecelahay owlaadna ilaahana siinaayo hooyo waa ku baryaa hooyo naagteediiida haddaa adiga jeceshaa anaan jeclay aniga waxaa rabaa gurigan ilmo iigu ah cayaaro kor iyo hoos deedheelo mooga aniga joojoog umu baahni hooyey waa ku baryaa owlaaduna xoog iyo qaylo kuma timaado ilaahay baa bixiyo hooye waa ku baryaa gabadh eedey kaale eedey shoobla adigaa dhal ana dhib la-aan ahay dhashaaday beentaa maaha dhib la-aan inaan ku dhalo shoobana aan dhalay inankaagii anigu waa isjeclnaa maana daysideed run muu kuu sheegaa aniga waxaa rabaa gurigan ciyaal kor inta ka koro hoos uga sadog intau la egyahay arag baaxidiisii weynigiisa ya aadna wax ma soo wadin anna ma kuu fadhihay eedo shooblan owlaada ma haayo anigana ma haayo adigana ma haysid dadaalaa la yidhi waa dadaalaa eedo ilaahaygana abuurta ka sugaynaa maana daysid eedo maya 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 ima soo mar warkaas shoobl midaan yeelahayna maya kaal abo hilibkay haraggiisa aad tahay ma huraayo hareerahaaga hadalkeeda yeel hooyo waa ku dhashee hunkaygaiyo ku habaar abo aniga iska kay furanaa raalli un ku baryaa naybal ila waryaa kaale iyada leeba ka aqli badanba waa ogaatay inaan waxba soo sigin oo waxba ku soo socon xataa ase maxay tiray abadgaa ku abaaraba abadka hooyey o gabadhaan oo kalena soo mari mayso waa gabar baariya haddii afku farta loo geliyo xataa ma qaninaysay hooyey owlaaddana ilaaha bixiyo ee hooyey naagtaydii iida waan ku baryaa waalidkii baa tahay hooyey inta aan ku xurmeynaa wiilkaaga baan intaasoo kale xurme aniga waa runta hadday baari ku taha hadday baari ku taha aniga ubadaa rabaa ee waryaa hooye waa iga war badinsa waan iga qaylo badinsa aniga labadaa farood midna waa ducaan ku leeyahay midna waa habaar weliba isxaan ducadaan kormarshay habaarkaa hooskaa mariyay e hooye ayanayan hooye maya waa la fura midda kore duca waaye hooye o labadaas faraa fura midna waa duca midna waa habaar weliba ducadaan ku kormarshay hooye inkaartaadana ma qaadan karo ma isaa marto ducadaadana ma qaadan karo gabadhaydii xaaskaygii waxba ii dhimin ma furi karo hooye hooye waa ku baryaa waa ducaan ku baryaa ku baryaa waa ducaysan yahay hadday ducadii u qabsada hasta waa kaasaa inuu igaa fiican yahay aya shurubla aawe aawe shurubla shurubla saacaddan laga bilaabo waa taqaanaa umaleha shumey inta gurigan ka taalo wax aa u reebi karta male maxaa dhacay iyo kab waxay leeda war huuri maxaa sabab kaxay meesha baaba maxaa sabab loo geeya waa la furay laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah aya shumey ha furna hooyo ha furin maxaa loo furay shumey waraa hooy waa la fura shumey haddii la fura anna waa lay furaa adii managaa taabisan inaa taha maxaa dhacay gurigan meeqa sae lagu furaa adig aniga anaa maxaa dhaha maa soddon sana ay shaqeeya waaya soddon sana haddaa shaqeeyahayso gurigan waxaad uga baxaysaa hantool wax kaloo kaa bixihaayo ma jiraan shumey hantool hadday u baxda anigana karfanaan u baxaa maya maya ma bixay sidaan ku dhahay ee warkaan ku dhahay yaal hooyo shumey haddii la furo dhibaato waaye guriga ayaa ka shaqeeya war dhibkaa sheegaysa anaga haiga waanine shumey aa tabar guri adaa ka shaqeeyhaysa kushii kara adaa ka shaqeeyhaysa allahu akbar ilahi ka shaqeeyhaysa oo dhan daa qabe shumeyna waa la furay shumey waa la furay adna waa joogaysaa warkaa aakumar waryaa laa ilaha ilala abaya haddii lagu furay maa iska joogta qolka kale iska jiifata joogaa guri laaga furman jooga aniga waay abaya aniga kushiinka ila joo joogno kula jooga karaa baxar badana abaya shumey hadda ma tagta shumey laa ilaha illa nabadaya shumey waay abaya shumey abaya abaya yaa cuntada ila cunaayo shumey maasalaama waay abaya yaanyada yaa la tiiraay shumey abaya saaraya
بس ما اسمي يا سماي سماي أبا يدا مع سلام أبا سنبوس العرم جاكر علي يا جماعي لا إله إلا محمد رسول الله وحالي ناقل فري فردي أميال نينك فرنا فالكيسة على الكوالش أو شرف لنا سقنا إلهي كبني لا إله إلا الله عبد رسول وحالي ري سوماري بانكم محمد لكن باباكو هذا شاكوري وحالي ري ناقل فري فردي أميال نينك فرنا فالكيسة على الكوالش أو شرف لنا سقنا إلهي كبني هاي يبون فهمت ماي ماي عادي وقتي أفضل مدرام كراد معاني مركي مقع مغلي وامير خفيفة مدح هذا مقصود كيال مخرطة إما ويني مدح هيك أمير كيس آت هاي مصباح لقلبك هيك محب هذا أمير شيء معين تمري تفاح بسلالين تمري تفاح بسلالين او تراب في جنات يا لأموت ماما هي أموت ماما تيركي ودني قاتا هاي تيركي ودني قاتا هاي تاريخي جعيلك قلبي جايك ما ترميكتي أنت مشني تاريخي جعيلك قلبي جايك ما ترميكتي أنت مشني هدى نتيكو Thank you.
ها قبرتي مع ماشي انكو سيحي
waa bahalo badan tahay nyaxaaska libaaxa maroodiga shaweelka wax laga helayna male duurkaane maxaa ku seexiyay inta xaji xaliim xaji xaliim inta waa ka guurti kismaayo u guurti kismaayo anay ma ku geyn karo nyaxaasi iyo libaaxi iyo maroodigi yaa cilaalas iga raba maa karaan dhegayso waxaad yeelays ana kuma wadi karo jid caddahanaad qaadaysaa saad u socoto waxaad arkaysaa cunba laf oo geeda waaweyn ah markaad aragto gas aa u seehaysaa jid caddaa ka hor imaanaya jid caddaasa ugu socoto ugu socoto waxaad arkaysaa duulo oo maaragtay mudulo ku yaalaan mudulaas markaad tagtid xaji xaliima xaji xaliima ayaa leedahay waa lagu geynaa inta ma loogu tegi karaa mayda aylesa inta makaaga tegi kariye anaa ku wadaa ina keen taaba gabartay wuxuu cunaayo iyo wuxuu cabaayo malaa ka waran sidii gabadhii oogu u furay cunugka nuuc kalo soo baxay waa ana hadda aniga ana astaa allahu akbar maxumo yaa lagu darayaan sudoon yaa kale gabdhahayga gabarta aan kaaga shatasha shaxlee ma joogto yamkuu surnaa hele maxaa dhaway aan bixi aan bixiy inaansi cawada cawad ila isku barbacayo waay aniga see ku bixi kartaa anoo joogo oo habaryarteed ee aad ila socosiina ee aadan dhihin arrintan aa jirto maanta ma sameeyey tallaabo adiga aadan ogeyn wiilkayga arooskiisa makula socosiiyey wax alla wuxuu sameeyahay makuu sheegay see iiga tilaasa kartaa oo u dhihi kartaa waa bixiye wariya maadaama ka baxdaan ana horta saasaan nin usii hadda waxaan kuugu socdaba arintaas inaan kuu sheego maku nikaaxin laakiin waa u ballan qaaday adna hadaalagu nikaaxin xaaniga madaxeegu wareeriyaysaa marka kaas waa baxaa leh ee waa ka ballan qaada hooyo waa cunaan ku dhaa sida kubashiinkaa loo caba kaas ma jirto haye see ila hadhaysaa adis haye shooble iyo shaxshaxley waa la isku ogaahayaa walaashee igu weynaa tahay koodha see wadiga diidi kartaa arrintaada ma diidi karay waaya waa isku dareyna saasila waran haye gabarteeda ahaa haye ushaak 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 oy macaane waxa waaye guriga labanaa kuu jirta hataa timaada lagu dhahay haahay kaal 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 dhegeyso ana horta wiiliga markaan wax kuu sheeg maymaba itiraahid baarinimada la ekaakeen is anaana kugu dhalay koodha hadda ninaan ku siiyey hoy nanaan ku sii leh maalahaana yaa waaye qofki isiis hadal yaa kalehe walaalkaa shoob lacdo hoy macaan wiilkaas weligiis wanaag male isla weynna aas wataa walaaciis iyo warkiisa iga dhaafe an waa ku wareersahaw maa iga dhaaf wiilkaas mar hore i diiday iga dhaaf minaasku wareeni waa hore wejigiisa wanaagka waayse walaalkaa waay waraabaha siinay wiliga wiliga u helkiis ahaa yaa isku dhaartay yaa isu utuure waryaa walaalkaad adi diidi yaa rabaa see waay oy ada dhiig ma lihid miya maxaajir maxaajir nintan shooble maa ka soo haray maya oy macaane anaga shooblanma i rabo anama rabo walaalkay waay oy maan oy macaane shale hadduu ku rabin maanta waa ku rabaa maxaa jira dhankaa tiri see waay adi ya yaa hooy baarisee waay kaal maya maya diyaar maashaan baar yaa la qaba haye hooy maxaa kugu dhacay haye salaam walaasaan hooyaday weydiiye hooyaday ajaa'ib badanaa waa lahaayaa be waryaa walaalkaa salaam salaam walaalkaa ajaa'ib ajaa'ib shimaynu kaal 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 adduunyo cusbaynu baraaya shimaynugu aheed baan maba la arkin be ma la sheegin maxaa dhacay ya horta wejiga furba wejiga fu afka feed afka ul alugteedana ma kudhihi karay waa ku jeclahay dhegayso inta ka mar xagga ka mar soo gacantaa ku jiro shan daqiiq ka bacdi ani aydaa laabkaan joognayaa shan daqiiq ka bacdiyaa ahey saa fur yaa fuwaay waala dhib badan habartay oo kale ibadka ma arkin
ninkan walaalka ee ismarabne suuqa inaan kala galnay maxay iga rabtaa waad la ilaah intaan aaga bilaaba hore ma u sheekaysan shaable shumee kaala foon kaal shaable u dhegayso shumee nabiga ma dhalin naagna kaligeed kama noola noodkii horoo tegayna muunkiisa leedahay anigaa ka nuuc wanaagsan aad ii nadarso sidii nal ahaan midibkayga nuuraaya meesahayga tootoosan weli aan la nuugan ma niyaysatido namcayga barwaaqaan ahay nafta raaxadeeda ee maxaad iigu nacay na nacii jacaylka kaali ila nugshoobla waa ma ku su'aali karaa haa way su'aal kartaa indhihii nuurkooda baxaayo oo nicmo iyo barwaaqa u jeedaan naar kulul oo naxariis lahayn wuu usoo noqonaya maya anna naagaan shumay ahayn inaan idhaa nabad miyaa naftuba iima ogolo mana ii naqahayso ee niyaddaadiyay gelin inaan madaxa kuu nuuxiyo oo nacam aan ku idhaah shumay noodka tega waayey ee naanaada iga daa namuunkaaga raadso hana igu soo noqon adiga waaye namuunkayga adiga waaye aniga iyo adiga wax jacayl la yidhaah oo na dhaxsan karaa ma jiraane ka buldhowo aqalkiina qabo soco dhaktarbaasaindiidanya dhaktara naftaan ku ogolayn waa qasbaynaano naftaan qasba ma qasbi karo kowdi nabadey nabadeyaan kuleeyay shoble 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 maahana ani adiga oo noo kala dhammaatay oo hadda waa jeceshaa soo ma oo jacaylku qasab buu taagan yahay qasab hadday sidaa tahay qasab waay oo hadda waad jeceshaa waa ku jeclaa ismarji ismarji sumad male sumad male jacaylkaage seef la boodiyo kii kale maxaa dhacay waa ayeen
وساسك هاي لا وريا كالي كالي سوي سالين ما حد عي حد عي قبضة محل هو قيل له ورما عين أنا وكم ربو مباني رمان ما عين هاي تأكل يك تأكل ربو حد عي ما ليه كتير كم ربو ربي وان ربي ساس ما حد سكت يسق قبضة ورما دي أنا جا كم ربان يري بس أقل كين نضاف حكى ربي وان اللي هو قدره ولي بس ولا قدره ها الله إلهي كابس وان اللي هو قدره يا ولي بالله ولا أنفر منه ودعو منه وهبار أنا جا لولا أنفر أنفر كيت ساعة ندي بنا لا بلا أنفر منه ودعو منه وهبار كله يا كفير سان كله يا هوي كفير سان هاي شرف لي كفير زملوري هنا أنا كفير يا كتابك صاحبه وكتوه كودي ناكتاس هبين مرّب مالنا مرّب ده سابه وحان مغلي جري وحاذن هنان أسادن هورين اللي كوركين اللي واطنو كل مشكلة واطنو كله هو يدي ناكتان جعلانا وإيقا فرطي ناكا ربنا وإيقا قصبه سوى سندو ليلة ده شركة ليلة ما يوانو بشاولة للميه شريعة إسلام كان قلبك وغشي إذا بلان شربه شركة نهر حرين نهي وشي ديسو وإينا كلو لنقارا هو يدي أجدد أي ليلة يا شروف لي هاي ما كتا شتاي وا كتا شتاي وانا كفر شتاي ناكتا من الشخيص كمرين هاي وا كلا لها وريا لابا لفرادو محيطا لابدو هو يو انا ناك مربا هدان شمي فورا ناكا لنيدو ما هاي مرر ربان كلا لابا لابا اسكدر لابا لابا اسكدر دعوة وحاكو قمريا وريا لعلا لعلا هو فرمسا مركز دبا دعاء يكون مرتضى ما تحلم كجرا ما بين الدعوة والهبار ما بلا سالي ما بلا سالي هاي دعاء ما هبارك إيش كقدر عم دعاء ما بلا سالي ما دعاء هبارك نحكي ما بلا سالي هذيك الناكتة الكرسو هذيك وقصبة هاي الناكتة ورنيك فرت الناكتة ورا سعيش شو منه هاي ناكتة ما لدورة ناكتة ما لدورة شو بركة لما تاتاريني يا تار نورا يا لا إله إلا الله والله ما أفر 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 يتعور يا دعاء يا كامو هاي هاي المال انا لاكتو ربو هذا اللي سضايق فرم كل هاي هاي واكو بريد دي بكي كتا هاي هاي فرطكار واجع واكو جعل هاي غار كي وريا انا جب هو لبو ورهاي شدي لا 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 متغبصو الله دعي سنة واكرا فتش على قصها يا وادعي سنة وادعي سنة انت كبح الشمي كي قصه انا وعراتي ازودة ويدي وجدد الحواي كليه تبدأ أنا أبرر تهذا الشيء إنه كرسي لي وجدد هذا. أسمع وجدد. أبررتها ما هي. هاي. أيوة أختها. أسمع هذا أسمع أبررتي. آه. شنو قوي يا معانك اللي أبررتي معاود ماني. تبدأ له يا هذا بمر مرة بلاي وقصبة سنكي كله. وري وري. أنا أبررتها لا تبدي معني سوا كسوا سبب الله صعنة يجارك. بار واي بار بار واي بار واي بار. هاي ولا. شمك تجينا شمك تجينا. شمان بالشمان شمان. شان إثمان لا تراها باللام لا تراها بالسدح الخركيضة لما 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 وروحيك باخذ يا بلاي فوسف الحمد لله إلهي وحيد يا من شأني وشأني شأني شكري صاحبي ورن أو قوري تفيع عن وقصر تفيع عن محمد خسوها وحان كان سود مي أروس أنيكا إيش قصرة أنا لي أروسة ها أي مدين صاحبي محن فوق ديلا أي مدين يا أروسة يا كله ها شكالة والله ها معك وقطع شاهي ها لا أقو أروس ملح لا أقو أروس ملع ها راس بسيط وايد هاي أنا أدري بمحا إيه أبغاك استيار مالتاي ها ها يا أنا ديبا هاي أنا محتاج مقدة هذي اللي جاي وحي سني أنا ديبا إذا جايسو هاي هذي قو أوه عترك أدونك برفونك أدونك أونسك أدونك درع وقدم بيت قبرات وقدم بيت كربسارة وقدم بيت ملقبات وقدم بيت وكيالك مع الواي يسو قمينو هو كلا وقدم بيت يسو قادنا واي يا أبو كيالك جم كريه من جم كريه إيه تعمل واجعلها وكيالك كم مرة بانية فوكست نور ايان ربا وا ديالا عاد يا بريت قلبتي هلكان ان كوغي ماضو هي يا ادو ديار اوايدي هي سو صعه ولي اروسان يا هذا صباح والوروسان والله Thank you.
maashe diyaarana soma ha wa tagina ha way irki walaalkiigan la hadlaa way way anaga mucjiso aragna inta wada idan feere oo ka wadiya wallahi war kulaal ayuu gubi marta dayso waxaan rabaa inaan ku sheego haye waxa waa kismay aada maxaa jiray kismay adoo meeriya te maxaa la wariya muwaalinta aadin hadii wax la gurtay naag sharaf leh oo guriga joogta ala gurtay maana waxaan diriq wareeyay maxaa ka dhacay guriga soo baxday adi kale adi ma weyn misana weyn tan ma guriga soo baxday ha maxaa arkay ka soo dhacday kala wallahi inay guriga soo bixin oo inta tagtay markaa darbigu kor waayo dumaashida waa ka xisho ila dad tan dumaashida ilaa ma ka dhiga asbax yaw anama kale adma weyn misana weyn adiga baa weyn tahay anigana aqligan ka weynaa war waxay weyn tahay male hadii naag jacalad sayelay ana dib waxa wiliga maxamed jacalad no dibax jacalahay kuma kala ma jacalahay waxa way jacal wariya wariya nuu hada fiir horta sarir dunta oo muddo lagu hada wallahi wariya ayna mar dambe waa ku sheegi inta joog aniga kismaya aada soo xagarta ma asbax lana bnacwan dab joogtaa waa kabiilka shaqada waa kaba dhaadi hadda i dhagaysa war ma kuu sheeginay abti aan u tagaa gabadhaana soo meertaa kismaayaan tagi inta aadan kugu ogay labandaad aanay ogtaa maa labandaad aadan kugu ogay feri belka igu dhaafi aniga maahano maya meerle way horan kasoo naqaa baa warun raaca baa warun soo raaca turub camala loo wadaa beesan hadda waa dumay sida markasta caynne saabi ah saw saw warnaga tag dumaasiya diirka ka dhacay bas waya saw warbax wallahi in aan naagta meel laakiinse habarteeda ka tahay inuu gursaday anaa ka dambeeyay akuka alla maanta qurax badnida wallahi akuka shukriye barfuunkaaga dadka dilay wallahi siicam u libisna war waa dhisantaan kore wallahi ya shukri haye qurx ma ah qurax tahay wallahi waxaan ku eri maanta si amal dirta ya intee saacada maanta dhaaf adigu ku sheegay ma sheegay naga dhaaf waa shiixa ay daawo anaga dhaaf ay sheegay anaa maqtana meel mas'uul korino maqtana drisna inta waay anigu leeyahay ana wax jeeba maqash wax ma sheeg ya nin wallahi habartaa usoo sheega maya qow ku kunaga dhaafay adiga ay sheeg yaaba nin dir maaha ina soo neesinina oo waa tan yaaba nin ya nin kiya hooy mukta hooy ma xaq u geysin yaa adiga haye yaaba nin walaalka sheekale sheekale ha ay sheekale ma joogay intu aadani kismaayo aadi kismaay ah ha kismaay ma xaq doon naagu soo aroosi waya naaga ha naag yaaba شاني شاني Thank you.
ku hayso wax miiga sheegi kartaa aan kaaga shafeece sidaan hayso kuku ha sidaan hayso hadii wax kaaga sheego mii shafeeci kartaa inta karaankayga ya ha kuku ha waxdi maalintii ku soo dhiibay ha ma xasuustaa wax xasuustaa aniga soo dhiibay yaa soo dhiibti walaalkaa ma jira waa jeclaa haye ee kuku ho shaad buu gutul dhahay ma xasuustaa ha lacagtiisa ana soo dhiib ma haa soo dhiibtid waa jeclaa lama ehe haye kuku ho lacagta hadii ninkaa wax ay ku aadeen ha ana soo dhiib ma haa soo dhiibtid waa jeclaa inna lillahi shukri baa lagu xaraashi ilaahay ku bishaare dig fiiri ha ha kuku ha admi diina oo ku shifeeca ha abuu ii shifeec maxaan ku qabtaa waxa si qabayde meeshii aadeen ha kismaay ma aheno kismaay guriga abtigay aadeen igey kismaay oo geeyaa diyaar baan raaceena may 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 war diyaar baan daayaysaa nagaan waa lugu heenaa igey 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 kuku lanti adeed waan lahay wariya islaam oo ka haysta indheega miyey mise subay waa haa doctor jamal haye iyo waran maxaa ku keenay kismaay adeen raadinaa abdu adeeda haa magaciisi shablo ma kula socda may shablo isburne wa isburne alhamdulillah maratay ilmo ma wadash ilmo ma dhalan waxa ma wadani miya wa shukri lillah 23 mar dagayso sheeka ognan ku haya ma lagu furna mugo soo bax meel intaan ku geeyaa eddadaan ala kula raadinaya ina mari waaye ina mari waa dadar jamaal waa dadaal intaan la dhigtaa dadaa meeshaan war biyo ku ah oo ilaaliya jirdiigan inta wala jirdiigan yaa aad u dadaal jirdiigan ma taqaan miya may allah ibadaa la yiraa meeshaana lagu sheekaystaa haye ee dhegayso gugii hore waad i gaar qaaday geesigoo kale aad gaclo maanta ood garoob tahay guurka gafa geeri waaye may may doctor jamaal guur guur diyaar miyir may nagala billah calaykum jin dobo juban kumay jin dobo juban kumay jilb i jamam jirma ka ige jilb i jamam
jilmaad ka ige jidariyo juqan ku galay jidariyo juqan ku galay jamal ka furke jihad ka uulay jamal ka furke jihad ka uulay janan janay janay janan janay janay adam ku jahwareeray jal boday awla adam ku jahwareeray jal boday awla jaceyl kaaga jaceyl kaaga jiltay guray jaceyl kaaga jaceyl kaaga jiltay guray jid hor bal idi sootagi hor bal idi sootagi hor bal idi sootagi hor bal idi aniga ha dhaqtar nimada la digo ogad miya waxaan dhaafaa male ana la khufna aleem walaa yaaznuna ku jira haye degayso waxaad yeelaysa waxaan ku leeyahay in isgursana muxume bisha maanta ma qowaay bisha ha ani tan iyo intan ku jiclaaday bilba ma tirin maayna bisha xusuuso bishan ka doonaya ya bisha waa xusuusaa wallah arya muslimo ii sheega ay ana xabad xabad darteed aan u jiifaan ku dhahay oo isjeclaadeena haa waakana waakana ee magal haye horta daacadeeda kaleeto iyo dabcigeeda adaaug sax master doo xamid saaxib walii wogiyataas dumarka jooga adduunka daaqadu ugu wacnaadiyo dahab waa yeertaan iyo hadii diin gacanteeda deeyo waa sheegaya derbi derbi allah ii rida haddaan ka dhaqaaqaagta deyn maya maa ka cabsanin kuwisto intan u maraa banoogee haa hala dambeeyay maya arin yar ay igu xujeysay arin yar ay igu xujeysay arin yar maanta ma qowayn moqtan yar balnaan lahayd taariikhda yar kaayna ogeyd maanta taariikhdu waa imsa tanusul ka amsa mada gaalada anaga gaal maana gaal soo kumali muslimnaa bisha muslimku waa imsa maanta 15 ah ma sayta ma haku yaale ma hayo ma salaam hadi ma hawa hadi shay maya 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 15 ma hayo 15 dagaayga taanta kama qlatan ma maqli kartaa 15 maxay ka halaysay iyo lix iimaan ka shafayso iyo sheegi mayso axkaanta shanta diin islaam iyo lix iimaan ka shafayso iyo sheegi mayso axkaanta in ayaan la sharaysay sax sheeka aad ma sameeyay shaki aad ma sameeyay iyo waa sheekaan gun lahayn shadaad inta raaci a'uudhu billahi hadii aad santi horo aad sharaysay 15 koor ay kula siiday tan waa 15 shumay waana kuwa arkay gabar wiil gabar wiil gabar wiil haddii ay ugu badanin duruufta waa xuntahay ilmahaas badanna
shumay oo kale ifka laguma soo sheegin sharaftii haweenka loogu shubay guudkee adigoo nishidaynin shaahigaaga karse aqalkaa sheedda ka seexo ay wareerin aniga baxadaasa cabri tacab sheedda ka seexo inaan adiga kaa shaqeeyaan guruhu u joogaa kowde kibirkii iyo manyacaba anaa kaa badiyey shumay damban ima dhihi kartid naag damban ma igu wici karto magaceeda shishaxleyaa la ii dhahaa baryadii aan hore ku baryaayay nama ku baryaayay gacantaasaa kujirtaa wax kaa saari karaana maanta ma jirto intaasoo hadala iyo dhibaataa iyo qaraaca adiga maahayn hooyadee ii geysatee waxaad doonta ku hadal shoble saasaa idhin abu caloosha ay huraysee shoble dhegayso aniga horta xumaantaad waa dhibtaa adaa iga keenaya wax walba oo dhibaata shoble abuha isxumaynano habaryartaydi wiilkeeday hooyaday walaashaad halkii ay dhashayo maxaad iiga heli weyday haaniyad miyaanan lahayn mise hablahaan kaliitaa haa ii mayo waa hadal koobane handadaaddii iga dhaafay hamigayga ii yeel shooblo hamigayga ii yeel naamaanigaa ku halleeyo hamigaaga xumeeyey adigay handadaayo oo habeenkii imiraayo oo jacayl aan imahayn hoosta ii gelinaaye jacayl aan ku haynaa hoosta kuu geliyaa miya bariis cunow meeshaa muu imaanin aniga inaa gurigayna bariis iyo meel aan seexda iyo wax walba waa buuxaan mafahmoysaa waxaan gurigan u joogaa inaan adiga kaa shaqeeyo oon dhanka kaa dhaqo oon ku haaneediyo oo nin kaa soo saaro shooblo dhegayso abowsan waa isxumaynaya shooblow dhegayso ilaa kabar yarte waa isxumayn dhegayso shooblo abow horta afkaagu shumeeya u bartay ilaakiin maanta waxaan jeclahay inaan shumay dhan aan ka tirtiro cod maa ka tirtiraaya anaa ka tirtiraaya ha ee saan aniga aan dhaho mamigasoo daba dhahaysaa ya dhegayso adii dhegayso waxaad dhahaysaa shaxshaxle taarika male jacaylkaaga tijaabo le waaye intiin taraafiku ku arkin oo toddobaatan lagu galaaxin ciyow ka tilaabso yaa ku dilay maxaa dhaca waryaas aamus bal aamus aamus waryaa kaale kaale ayaana guriga maba joogay gurigayna aada hooyadeena usoo sheega asalay soomaada waxay ku mamaahooti dadan guursato dadan maxay ahayd ii sheeg silix ku dhaqan dadan guursataa maanta mama joogay waana ba hooyadeena waxa usoo sheegay shan saasana ka dabadeeyay waryaa maxaa noogu ya hooyo afar iyo labaatan saaca saasay igu qaylisaa kama hurdo
كما هرقلو وحكما أخذن كرو ساسا إيوبو غيني سا وكان شرف لو ودي شرف لو ودي ماك تنقوق لواي هبين كتو بوراري كاية دريس كتو هندري جديد نغسو في راين عنوك يدا شنسا سو قيلا وغي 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 عنوك لام يدا شو حبا إيقا قيلا هل سوك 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 شرف لي هوي وحنكو يديا شالا قبضا المركا يقو دريسي إلما هكور كده كيف هاي سوي مدين واكو إيري تعا هاي أنا أكون سيارنت كبير أمريكا أنا كان كتير ما حتري إلما فوت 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 إكسادا أمرين كورك في كورك هدا كورك في ميرا لا يا أوكي هاي كبير أنا بس مرتا قات بنت جي وده مجود جكو حجر جري وقط قص وقط قص تاس كده ميرا لا يا أوكي يا أقول ما نجور عوضة كنا نيجا يا يا أقول ما نجور كرلا كأنا وأنا أرين مسكحني كتما أنا قفوين أنا هاي لقيسو ساعة دان لقب الله وحوله تقبل أنا خبرتي أنا قبل أنا طلع مع وحلا فرايو أم بلو حمايها يا ملسيلها أم الرورت إني دق دور لا لا هذا سويرتي جبرير أو وحام كقدرة بيك كلا أو هذا كم تقنا كون إسأنا وحواي وحام دور هاي ملوي شوف شوف كم تعيش أكو هاي ناكل ما قدري لكن دور شمية عشت شمية على ما أنا من بشوي إيد من بشوي كلا إيكل يا وعي شمية هاي شمية وهذا ليس كورن إذا لا رتع هذا كوعليس ما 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 شيل أسامي تاسمي غير أسامي waxaan ku celiye male gabar yar oo waxaan ku gudarayaa bi kala ho adduunada tii ugu jirta ah oo hadaa igu darto ha wa maseere aad leedahay wa maseereysa mid aan guriga joogto waa dhale taa waxaan ka daba tagay laba waa dhale mungaasa laba ay leena ay allah maxamed rasuul shukri oo maseer lagu ma dhalo naag ma maseer ku dhaleys markay naagta maseer ilma waa ku naqaayeen inta naxad wallahi ku celiye maseer leebar ku qalaaday maseer ka lagu naqaaday waa dhale هل تبقى رأيك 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 سوما؟ رأيك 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 حبك ما قبو لكن كالي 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 شمي هو ناك تدور أن لا يسوع عشت يا أخي مايا مايا هو شمي وارد في عنتاز شمي أنا لبا شمي اللي يكي ناري هيا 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 معنيس واكس واي سببت قبرت لو سوى دي المحايتة شمي كده شيطان كوبا ذا طيب ما شيطان كوبا واكا غاط لك شيطان لبات أولو كرت أولو سلوي كبرتا بوا إيقا عمدو صحاك يكتك عادي شكلين تسوي جوكسو waabkaaga dartay dhageyso wixii ni daariyaal maanta bank isoo bandhig isoo bandhig isoo bandhig farta laga saar waxba waxa tirada laga yeelo ee ihi lagu yiri horta wax dhibaato ma jiraan gabadheeda waxa waaye wiilkeeda gabar kale ku daraa alxamdulillaah alxamdulillaah anoo habartaa wiilkeey ma leeyahay aroosi adiga waa qalqali jirta ilmo malay u khayli jiri he tii rabali dagaas cala kul xaal gabar ka yahay la fura cala fura ay malay ani ma qabtis ani ma qabtido habar yar shukale kale habar yar tii malay fur gabadheeda hadda anu fura hadda adiga ara saga ka gari sanka shaqo ku mari cala kale saga ka gari gabadha aniga adduunyada wax walba ka dhiibo oo dahab ka dhiibo oo lacag ka dhiibo oo wax walba iyaga baxeen wax la furaayo ma jiraa oo cad oo madow maalihii oo ninka aan kaaga celi aabba loo qaadan bacla kula xal waa la ifuraa waa la ifuraa adba qabti nisiida qab asma qab horta hey gabadha la furma kushinkii joogay ka hor kushinkii joogay ma la furaa edab maliid aan kuu edab maliid habar ir sugu habar hooyo hooyo habar ir wax ir sugu habar ir hooyo hooyo adiga iyo walaasha wax dheef adduyo ha ku kala dhimanina mal adduyo wasaq waa la wiji walaalku ku dhaafiya mal ilaahay waa kusii maanta lacag aad leedahay milyoneer aad tahay adiga walaasha lacag yaro basiida ha ku kala dhimanina waa kusii mid kale waxaan ku sheegaa yaa dibadaan lacag kaaga ma qadan saacadeed hal soo galo hooy dib ma leh hooy saf ma gal ha adiga walaasha wax dheef adduyo kala dhimanina yaa hay shurbu taas maana taas ku gaar kaala kaala habar yar kaalay waxay qabteen allahu khayr gelis ii fura ilmeela biga xayirtaan bacaal yaal hay shuruf le ilmeela iga xayirteen kulaa ilma allah ilma rubbanaata inta geysid furbal bal ay ka daadaad ilma ma jira bal ku qaada bal ka dal ku firdi firdi ilma amal ilma kulaa waxay wada malanaay tahay goor waa ka kiyo hay hooyo ah hooyo macaan hooyo waxan ka codsanina hay gabar yar hooyo waxba kama diidina kowdhi hadda ka hor laba arrin baad ii soo jeedisay labadiina waa kaa yeelay caawa waxaan kaa codsanayaa hooyo markaa keliyna ay tixgeliso aniga aadteedii ii yeeshay weli anigii sharuf leh isku lamaanna arbaamarabbi habeenkee dhalata waay maku jiraanbano habeenkaa dhalata ista habeenkaanaana dhimee ma diidi sooma ballan waay sooma ballan waay axdi waay axdi waay hooyey naagtiida hore shumey aan soo coshto shumeya tusho cesho
ويشتغل مع عرسان قد يفوق لها ايه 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 سلام عيان واركنو واضح انا لوق انت اكو الغلمي ساو الغلمي سوق الغلمي سوق الغلمي هذا لوق كلا كنت تلمي ساو كنت تلمي سوق كنت كلا كو هوبه ساو هوبه سوق هوبه كنت كلا وده كستا اوسيه اريشك لبر دبق او ده قع اوسيه اي جيت كدر جرو كركبن اكيد ومياس اكيد ومياس انا تيجي وادك فوجا او كنا بلال شرف لي ابتيغا غورغا ايانتي انو تيغي ني غورغي لي كوما جيرو غورغا كو جيرو سما ابتيغا انا كو سلاما بالو وات انا شمي انا كو غالي شمي انا دك دك كو كيري شمي كي واكو بري انا كو كيري شمي واش غد حتى سيات بس واي واي شرف لي شرف لي واي مدام لي اوغلاداي غبدي ان جعلا جيت كان لي وا خن هي او روبا داي dantuna igu kalifayso inaan lugeeyo aniga iyo jirkayguba waa inaan xaq galnaa indhahaygo 40 alif mayl aragina gaaro afkaygo oo haydaada arle dheer laga soo maqlo oo waa amusahay ilaahin urkaygo admakii on iyo gaajo oo adkaysta ahaw admakaygo ilaa shumay aan ka arkayo ama aan ilka garaayo orkiina badnaado shumay حكو كيني مايا واحد كلمانة قبل ده أنا عن سوادتني ها إن اسمير سنار ما أبتي شمين شمي إدد هواي يا إدد إدد كور أنا ودوي ولا في عين أصل حلت يا أبتي قبل وقت أنت ولا ها ها لقيسو إيه أوي ودوي أصلك حيس تني ها ها دور سنة يسا ها مركي أبتي وحام بانا قال شغل على كوده هاي أبتي ولاد كانوا هراء وصومرة واي ماشي أنا إذا كنا مينها هاي سد حد قلها واي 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 أبتي وانا سيا ساسيا خالد شمي ما هنا تترجم الجروس انت ميا تترجم الجروس انت وين هذا استعمل ايه سان واسلا وجد تترجم مالك عروس ميا تترجم الحكي سانا وحوي ولا كيف ميمي هذه تترجم الابتي وكويا ميا ابتي يا وحن كويدينا تترجم الويلش وابتي الكويا من هالقبر ما يوتانا ايه يا قبر كان ويل كل ابتي انا اقولها ابد وجهان انا نقبران كان ايه سوده وهذا مرفاي هاي لا ام هاو دك انت قبل تسدانو قبرتان وابو ويسا ايه شمبر مي امرك يدولايس عيا لو داي ماي اي صباح بركن صاقل صباح سوده وهذا ولكن يقولون انك تتعلم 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 انك تت
waxaan ku sheegaa in ay gabadhan dumaashida ah inay in karsan tahay alxaasalwaxay tiri waxba aan soo sameeyey, laakiin maxaa sugaye? Waa la kala baxaa budu iyo biyo la kala baxaa. anigoo camoolo ah inaad ceel igu tuurto oo cimriga aad goyso ise iima samayn, ee adigoo cagalaaban madaxii ku caddaaday calooshuna ay ku casaatay iyo anigoo cambal haysto yaan cadilkay ka baryaa waxba ay carab laabine calaana deeqdo asbax mina subax indhoole indhaka kanaaaaddahay asbax bax acuudu billaahi min ashaydaan rajiim abooy ilabkaa dhilka aad tahay iyo dhilmaayo goleed dhiig gadoo waad soo cabtay, ee dhagar badanay dhinacayga ka dheeraa waxbamanoo dhexeeya
واد ادم درنتاي او اه دماشي لها اوقفن هيا اوقفن كالي دماشي قال لها واد قول قال دماشي قال لها وريا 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 عاد هرتا واحد من كل سنة انا ناساوي المسألة انا يقول كبدنا واد دماشي لها نعم مسا هنا اوقف المردم ده ها دماشي هرك سنة دماشي اه حبيبي اه بح نجتك نجتك هويا بح نجتك نجتك هويا بح نجتك كثير كثير صوتها قال لها ما قعدتك لك خوك قعدتك لك شكري اي انا وايد مات الكوكو يا شكال قعد مكاثرنو شكال يا كوكو ها هو ام الكوكو الفورت اللي ما بي والبري والبري حتى لو مريا حتى عزيزا قالوا ما هي الا الاميريانا قروا شو يا تاجر تعايكا هلا لا في صبر بدنو تكيت وجيت عدهاي في صبر بدنو تكيت وجيت عدهاي ما تاتكمي ما تاتكمي لا الله أنا حريست